nin ku weesan tooray ayaa saddex qof ku diray halka shan kalena uu dhaawacay oo qaarkood dhaawacood u daran yahay magaalada dhinaca koonfureed ku taala dalka Jarmalka ee Wiilsberg jimcihii ka hor intaysan booliisku toogan isla markaana aysan xirin ninkan ayaa booliisku ku sheegay 24 jir Soomaaliya oo ku noolaa magaaladaasi dhaawaciisa ayaan ahayn mid daran sida ay booliisku sheegeen sarkaal sare oo ka tirsan booliiska dalka Jarmalka ayaa sheegay in dadka dhaawacmay uu ka mid yahay wiil yar kaas oo aabihii ay u badan tahay inuu ka mid yahay dadka dhintay ninkan falka geystay ee booliisku sheegay inuu daawo dhinaca dhimirka qaadanayay ka hor inta uusan weerarkan geysan isla markaana ee booliisku la socdeen ma jiro wax badan oo laga ogyahay sababta ninkan uu weerarkan u qaaday muqaal baraha bulshada la soo geliyay ayaa muujinaya dadweynaha oo isku dayay inay joojiyaan weerarka ninkani uu ku soo qaaday iyagoo sameeyay iska caabin aad weyn qadar cala jimcaale FOS TV